iyadoo muddo kooban ay ka harsan tahay xuska maalinta qaran ee 18-ka May ayaa saaka subaxnimadii maamulka gobolka Togdheer iyo mas-uuliyiinta saraakiisha ciidamada kala duwan ee gobolkan Togdheer ayaa kormeeray goobta ay ciidamada kala duwan ee gobolku ay ku sameynayaan gaardiska ay ugu sii diyaar garoobayaan xuska maalinta qaran ee 18-ka May. Mas-uuliyiinta gobolka Togdheer iyo mas-uuliyiinta ciidamada kala duwan ee gobolka Togdheer ayaa salaan ka qaatay ciidamada kala duwan ee gobolka Togdheer. Mas-uuliyiinta oo la hadlay saxaafadda ayaa ka warbixiyay qaababka kala duwan ee gobolka Togdheer loogu diyaar garoobayo xuska maalinta qaran ee 18-ka May. Maanta oo ay taariikhdu tahay 15-kii bishii shanaad 2022-ka waa baroobadii koowaad ee gobolka Togdheer. Waa arkayseen runtiina waa ciidan la geliyay juhdi badan iyo dadaal, iyadoo ay bara saaxiibka gobolka ama maamulka gobolku dhammaantiiba iyo degmadaba ama maamulka dowladda hooseba ay dhammaantood ay gacan lagu siiyeen. Waxaa lama ilaawaana sida hufan ee ololku ay ugu soo diyaar garoobeen maalinta haween ee ku aasaysan qarannimada Soomaaliland. Halkan waxaynu isugu nimi xuskii 18-ka May, la soo noqoshadii ama dhalashadii Jamhuuriyadda Soomaaliland ee aynu kala soo noqonay xorriyaddeennii qoladii hore ee berigii hore aynu isku darsannay, oo aynu kala soo noqonay 1910-dii 18-ka May oo laga joogo 30 sano. Maanta ayaynu u dabaaldegaynaa. Ciidamadii halkaa maray ee baroobada mareena waxay ahaayeen ciidamo hufan oo isku duuban. Insha Allah waqti yar oo kooban baa inooga haray 18-kii May, maalintii aynu la soo noqonay madax banaanideennii 1919-kii oo laga joogo 30 sano. Insha Allah 3-da casho 2-da casho inoo harayna. Insha Allah dadaal dheeraad oo kale inu muujin doonaa. Goobtani waa burco, waa halkii lagaga dhawaaqay, waa hooyadii Soomaaliland. Waxaan aad iyo aad maanta baroobadii koowaad halkan sida quruxda badan ee ciidanka qaranka, booliiska, saraakiisha dhammaan ay u soo bandhigeen waa ka mahadcelinaynaa. Haddii Alla ka dhigo maamulka gobolka iyo degmadaba haddaanu nahayna, waxaan ugu baaqaynaa dadweynaha reer Burco, waxaa lagu yaqaanay xamaasadda maalinta qaranka, inay si qiimelo oo waafiya uga soo qayb galaan oo u xusaan. Dhammaan bulshada ku dhaqan gobolka Togdheer waxaa laga codsanayaa ama waajib ku ah, maanta waa maalin weyn oo nagu soo foolay insha Allah, cid kastaaba inay ka qayb qaadato 18-ka May. Waxaan uga mahadcelinayaa ciidamada qalabka sida runtii sida wanaagsan ee quruxda badan ee sharafta badan ee u soo bandhigeen baroobadii koowaad ee diyaargarowga maalinta 18-ka May. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa guddiga qabanqaabada oo runtii iyaguna si wanaagsan oo milgaleh runtii hawsha u wada. Insha Allah waxaan rajaynayaa sidaa madaxdii iga horreysay ay sheegtay, 2 maalmood baa inoo haray, diyaargarowgeennii iyo howlgalkeennii insha Allahu tacaala wuu soconayaa maalintaana biidnillaahi alkariim. Innagoo Ilaahay u mahadnaqayna maalinta qiimaha badan ee sabab u noqotay dowladnimadeenna, amnigeenna iyo horumarkeenna, in Ilaahay aan maxay ahaateen ay ugu mahadnaqno. Waa maalin weyn runtii, Ilaahayna maxay ahaateen nimcooyinkii ku siiyo in lagu mahadnaqo oo Ilaahay loogu shukriyo ayay ka mid tahay diinteennano ina amraysaa. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa bulshada gobolka Togdheer guud ahaan maalintaas insha Allahu tacaala sidii lagu yaqaanay ee milgaha lahayd runtii ay ku suntanaayeen reer Togdheer iyo reer Burco inay insha Allahu tacaala usoo xaadiri doonaan. Axmed Maxamuud Ibraahim Boqore, wararka telefishinka CBA Burco.